وسلامتين دمان أصحابتي يده ميل كسته ودوني ده دعالي ده أدك جوبتان وحارا إن شاء الله هلكن إن أن إذن كسو قد بيو محاد كلاسو عطا قريحي للابيك صديح اللي بانك كما كونجي يوسف حسن إن إيوه رقي كدن بي قرحاس إستقائه وحدا إن مال إن مدقه متقاني لغة جوغو محاسو عسبوني سيجي إن أرمى سبا إن شاء الله هلكن دوني إن أن كفالان قرن هدي إيه بيدمو بلسي هدي أكو عسو جانك سبسكرايب لايك شير انت بقى إنو صار een helbanka laga soo doorto een kama kunji ama xafada isli ee Soomaalidu ee degtay dalka Kenya Nairobi een ayaa waxa horey loo qirxiyay een qarax lagu la beegtay een magaalada Nairobi gaar ahaan Jam Street qaraxaasi waan gali doonaa faahfaahinta si uu aha een balse hadda xaaladda taagan aan idinka daba geeyay ayaa waxa ay tahay in een gudoomiyaha hore ee ismaamulka Nairobi Mike Sonko in Osaka oo soo qoray ee Twitterkiisa uu yiri ee waxaan naqaanaa an ognahayna dadkii ka dambeeyay qaraxii loola beegsaday Yusuf Hassan yaan garanayna waliba uu magac dhabay oo matana uu sheegay laba qof oo mid Soomaali ah iyo mid nin kale marka arintaasi marka shucuur bay awurtay kuna awurtay dadka xafada matana iyo ku noola isli waliba gaar ahaan xildhibaanka oo isaga matana kulliga waayay oo qayb badan jirkiisa ka mid ah meesha ay matana kaga tagay een xildhibaankii markii waa tagay waxa uu tagay xarunta booliska isagoo statement qoranayo oo waliba dalbaday in arinta ayada ah dadkii ka dambeeyay in maxaa Mike Sonko uu cadeeyo uuna sheego waayo dadkii halka ayada ah ku sugnaa ee ku dhamaaday in ay doonayaan in ay helaan cadaalad iyo dadkoodiba ilaahay haddana aan la garanayn qaraxa asaga ah cidda geysatay aan la ogeyn balse Mike Sonko hadii uu ogyahay dadka ayaga ah uu sheego hataba qaraxii sidee buu ku dhacay goor muu dhacay qaraxani wuxuu dhacay 2013kii nin kastaana ma taqaanay waa og yahay waxa uu ka dhacay masaajidka Al-Hidaayah barxadiisa banaanka ee ma taqaanay uu ka dhacay aniga waxaan ahaa habeenka ayada dadkii goob jooga ahaa ee halka ayada ku sugnaa ma taqaanayaan ahaa een magribkii uu xildhibaankan ugu soo tukaday masaajidka isagoo markaa ayada wari olola doorasho ayada oo lagu jiro dadkana kala hadlayo in kursigan isaga ah een loo coday isaga maadaama uu yahay qof Soomaali ah xuquuqdan u soo dhicinayo dadka muslimiinta inta kulli dhamaantood een kursigan ayaa inta badan waxa iska haysan jiray dad aan islaam ahayn dad aan Soomaali aan ahayn waxana aan ugu qaban jirin marka xildhibaanku wuxuu ololeeyay marka ayada kursigan sidii asaga loo soo dooran lahaa een habeenkii magribkii kula tukaday waliba waxyaabaha ku xasuusta waxa kamid ah in uu yiri qof kasta oo ID intuu goostay aan u soo bixin warqada ku sugta ah heesto inuu ii keenay xafiiskayga anigana aan ka shaqeysidii lagu soo saari lahaa een markii intii misaadka sidii een ka khudbeeyay een asagii culimada isku afgarteen uu soo baxay banaanka uu soo istaagay yaa dadkiiba waxay sameeyeen marka inay waraaqo ay u dhiibaan oo arrimaha ayay markaa ku saabsanaa ID-gooda waraaqii intii lagu mashquulsanaa waa marka loo soo garaan gareeyay banka ee xildhibaanku uu ku dhaawacmay dad badan oo garanaynaa ay ku dhamaadeen een dadka halka ayada ku nafwaayay een dadku way kala saameen badnaayeen dad dhahay naafa ah waa jireen laakiin dadku ku nafwaayay marka ayada ah waxa kamid ahaa laba wiil oo qaariil quraan ahaa aad xufaad u ahaa misaadka laga yaqaanay een oo waliba isku hooyo isku aaba ahaa mid 13 sano jira iyo mid 12 sano jira yaa ma taqaan ayaa kamid ahaa mid kamid ah wiilasha intay ka tuurtay bambada meesha ayada ah yaa waxay ku riday undergroundka hoose ee misaadka Al-Hidaayah ku dhacay halkaas uu madaxa maskaxda yaa wax ka gaaray oo ka dilacay een wiilka kalena ee xildhibaanka ayuu gacanta haystay isagana ma taqaanay caloosha ayaa fir yaa ka galeen saddex bil kadib isagana uu dhintay inanka horena halka ayada ah uu ku nafwaayay waliba kaaga daran oo inamada marka ayada ah iyo quraanka ma taqaanay ay dhameeyeen waxay lahayn mustaqbal ifayo een reer dambay hormuud ma taqaanay ay u ahaayeen halkaas ku nafwaayay dadkii lugaha laga jaray xisaab malaha xildhibaanku laftiisa ilaahay haddan buu dhaawacay marka ayada ah soo gaaray dowladda la dhacay isagoon ogeyn qaraxa isaga sida uu ku dhacay weliba argagax weyn ku awray Soomaalida oo weliba amni darro laga awray xaafadda oo meeshaas kaliya meen habeenka amniga meesha la qarxiyay dhowr habeen kadib haddana een maqaaxi lagu caweynayo 12ka in haddana ma sidoo kale la qarxiyay marka waxay ahayd marka khalkhal la gelinayay amniga iyo arinta ayada ayay ahayd dad badan ba dadkoodi ku waayay dad badan ba lugahoodi ku waayay dad badan baa gacmahooda ku waayay dad badan baa xaganimada xataa ku waayo naqaano marka iyadoo arintaasi ay jirto Mike Sonko maanta waxa uu sheegay in
uu yaqaano dadkii ka dambeeyay. Marka waxaaba isweydiinta badan waxay tahay marka sidee buu Mike Sonko ku ogaaday isaga ayaa ka dambeeyay mise dad kale ayaa ka dambeeyay, lama garanayo. Laakiin maadaama isaga sheegay uu yiri annaga waa naqaana dadkii ka dambeeyay, dee hadda xildhibaanku waa report gareeyay warbaahintii buu la hadlay. Uu yiri cadaalad baan u baahannahay, waa in guddoomihii hore ee magaalada Nairobi in uu keeno cadeymaha uu hayo iyo dadka uu sheegayo si dadka iyaga ah cadaalad loo mariyo. Waa sida xildhibaanku laftiisa matana afkiisa uu ka cadeeyay. Weliba arrintani wuxuu yiri Saak markii waaga baryoon arkay waan shoogay buu dhahay, oo suurtagal ma aha iri waan ku noqday qur-aanka markalaan akhriyay. Haddana waxaa ii caddaatay arrintani uu sheegayo in wax uun ka jiraan, balse markiiba waxa uu ku orday in uu tago xarunta ugu dhoweyda booliska ee Bangani, halkaasi oo uu ka report gareeyey oo uu ku qoray statementigiisii, kuna dalbanayay in cadaalad uu helo, la soo qabto Mike Sonko, uu cadeeyo dadkii ka dambeeyey. Waayo markii qof dembi uu galo, haddii adiga aad mataqaano qofka isaga ee aad taqaano tirada aniga garanayo, de waxaa loo baahanyay qofka isaga dambiilaha ah in aad la keena maxkamad, in la keena booliska su-aalo laga weydiiyo, qofka isaga ah cadaalad in la marsiiyo weeye. Marka qarax isaga ah ma ahayn qarax iska caadiga, qarax iska caadiga matkana ma ahayn, wuxuu ahaa qarax wax badan kulansaday. Kow, marka horeysa goob cibaado ah oo dadka ku cibaadaysanayeen oo xilli cishaha ah yuu matkana yuu dhacay. Laba, dad badan baa meesha ay matkana ku nafwaayey. Saddex, amni darra ayaan laga sameeyey matkana xaafadda guud ahaan yaa matkana yaa jiray. Afar, kala shaki Soomaalida gudaheeda ah yaa mataqaana yaa bilowday, oo dad badan baa mataqaana yaa saaxiibtinimadoodii halka ayada ku dhamaatay oo yiri heel baa ka dambeeyey, heel baa ka dambeeyey yaa mataqaana yaa ka dhacday, kala carar baa ka dhacay, dad badan baa mataqaana saaxiibadood ku waayey. Marka iyadoo waxaasoo dhan oo dhibaato ah ay jirtay in maanta muxuu ahaa Mike Sonko uu ku hadaaqo aniga ayaa garanayay ama waa garanayaba dadkii ka dambeeyey xilliga iyada ee qaraxa isaga ah waxa ay ku noqotay Soomaalida ku nool xaafadda Islii, wax ay qaadan waayeen ee aadna ay ula yaabeen mataqaana ayay noqotay. Balse waynu arki doonaa insha allah intaasina loogama harayo oo ilaa iyo cadaalad laga helo dadkii dhammaaday iyo dadkii hadda nool ee mataqaana la daaldhacaya xanuunka, ilaa iyo cadaalad ay helaan waa la raadinayaa. Waayo Sonko waxa uu iftiimiyey meel mugdi ah oo meel loo maro lala'aa markii hore, iyo hadda mataqaana yutoosh ku ifiyey, taasna waxay suurtagal ka dhigaysaa in dadka iyaga ah haddii ay jirta sida uu sheegayo in gacanta lagu soo dhigo ama mataqaana isaga cadaalad la marsiiyo gacanta lagu soo dhigo. Daawadayaal, waxaa intaas kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan kooban aan ku dulmareynay qaraxii dhowr sano ka hor lala beegsaday xildhibaanka degmada Kamakunji. Intaan barnaamijkan midka kulmayno nabad gelyo.